halkani waa CSTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magaceygu waa Cabdiraxmaan Mukhtar. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay dood ka yeesheen xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo kuraasta gobollada waqooyi. Madaxweyne qoorqoor oo sheegay in galmudug ay tashatay horeyna u socon doonto. Madaxweyne farmaajo oo qalin ku duugay hindis sharciyeedka hay-adda duulista rayidka. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo deegaanka Feerfeer kula kulmay mid ka mid a beelihii dhowaan ku dagaalamay halkaas. Taliska booliska Soomaaliyeed oo sheegay inay soo qabteen madbacado si aan sharci ahayn u daawacaya buwaagta manhajka waxbarashada dalka. Dhibane Xuseen Mawliid Xuseen oo muddo ku xanuunsanaya Muqdisho waxa uu muxsiniinta ka dalbanayaa gargaar. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaane u diyaar garooba iyagoo fidsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa ay dood ka yeesheen xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo weliba xeerka kuraasta gobollada waqooyi, sida uu ku waramayo Maxamuud Daacad. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad oo xiriir ah fadhi ku yeeshay xaruntooda filhargeysa ee Muqdisho. Kulanku uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa 176 xildhibaan, iyadoona ajendaha u ahaa xeerka matalaadda gobolka Banaadir iyo xeerka kuraasta gobollada waqooyi. Xildhibaanada ayaa dood xasaasi ah ka yeeshtay xeerarkaas loo soo gudbiyey, waxaana sidoo kale ay aada ugu doodayeen maqaamka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Innaga ansixinay si degdega loo ansixiyey in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way la qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qodob iyo siyaasad aad ku liidata in la yidhaahdo Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno kuwii midnimada u taagnaa, ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo doorashada loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkayga idinla wadaagaya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa gobollada waqooyi inay doorashadoodu ka dhacdo maadaama aysan ka dhici karin Soomaaliland halka ugu dhow ee amniga ah ama halkii uu doorbidayo xildhibaanka reer Soomaaliland inuu kursigiisa la tago, sidii ay soo qorsheeyeenba asteenta kuraasta markii ay sameynayeen guddigii kumeelgaarka ahaa ee kuraasta qorsheynaya, in loo siiyo xaq inay la tagaan meesha ay doonayaan. Qof kastaaba gaar buu uga fikirayay uu islaasay wax noqon doonaan. Waxa uun caqabada ugu badan ka imanaysay afar dhinac oo qof kasta oo kursigiisa waqooyi yaallo uu dareensanaa. Afartaa dhinac waxay kala ahaayeen goobta codbixineed ee lagu dooran doono kursiga qofka reer waqooyi, waxay ahayd mid ka mid a mashaakilaadka noor yaallay muddo dheer. Waxaa kale jiray codbixiyaha yuu noqon doonaa codbixiyaha kursiga. Haddii qofka Banaadir jooga uu dadkaa reer Banaadir usoo dareerayaan, qofka reer waqooyi bacdamaa kursigiisi la xidhay oo la yidhi reer kastaa kursigooga iyagaa leh yaa noqon doona codbixiyaha kursiga. Waa qadiyada labaad inuu sharcigan wax ka xaliya la rabay, runtiina meel fiican islaymi. Maadaama aysan deegaan doorashadu istagi karin, labo codbixiyaasha cidda codka bixinaysa labadaas waaye midda meelaha ay ka jirto muxuu ahaayeyto in wax laga yidhaahdo. Waxaan ka qabaa codbixiyaasha inaan lagu xirin wax tira ah oo aan la oran 81 baa codaynaysa iyo 100 baa codaynaysa. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay kursigan dadkii lagu matalayay qaar ka midana in loo ogolaado inay codeeyaan, qaarna loo diido. Xeerarka maanta ay ka doodayeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa u soo gudbiyey guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan maanta ayaana ahaa kii lixaad ee kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Muqdisho. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye qoorqoor oo la hadlayay shacabka deegaanka xire dhagaxley waxa uu sheegay in galmudug tashatay horeyna u sii socon doonto, sida uu ku waramayo Munir Kaskey. Madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Kaariye qoorqoor oo meel fagaara ah kula hadlay shacabka deegaanka xire dhagaxley
ee gobolka mudug ayaa waxa uu soo hadal qaaday arimaha galmudug iyo dhismaha degada Hobyo waxaana uu u balan qaaday in ay heli doonaan adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin isagoo inta raaciyay in galmudug ay tashatay horeyna u sii socon doonto waa si gaar ah waxaan yahay inuu farxad gelisay inay tahay goobtii ama xaruntii dhul beereedka ama beeraha galmudug waddan runtii reer galmudug u horeeya wax soo saar leh sameeyay horumarkii iyo dadaalkii loo baahnaa si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer galmudug u daysadaan haddii ay si ay u fakareen inay dhul beereed sameeyaan wax soo saar sameeyaan magaalooyinka kala gedisan looga qaado qudaartii iyo wax soo saarkii intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen dhirtu aaday u fiican tahay waan u badan tahay iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka xeendhayaxley ugu dambeyn dadka xeere dhagaxley ayuu ku bogaadiyey sida ay xilka isaga saareen tacabka iyo wax soo saarka isagoo kula dardaarmay ka hortagga xaalufinta dhirta muniir muuse bujeetimniir kaskey raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu qalinka ku duugay sharciga hay-adda duulista rayidka kaasoo ka soo gudbay labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya dhanka kale madaxweyne farmaajo waxa uu magacaabay maareeyaha hay-adda duulista rayidka cabdiraxmaan saciid ayaa waramaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo ay hore u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweynaha ayaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya golaha xukuumadda xildhibaanada iyo dhammaan khubarada soomaaliyeed ee qaybta ka qaatay uga mahadceliyey dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxalreebka ah madaxda iyo shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ah ayaa aada u soo dhoweeyey meelmarinta sharcigani dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ah mudane axmed macalin xasan mudanaha ayaa in muddo ah sii ahaa sihayaha dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka ah mudane axmed macalin xasan mudane axmed ayaa in muddo ah sii hayay hay-adda duulista rayidka ah kadib markii xilkaasi hore looga qaaday maareeyihii hore ee hay-adda wuxuuna madaxweynaha eebo ugu baryey maareeyahan cusub ee hay-adda inuu alla la garab galo mas-uuliyaddan culus ee loo egmaday soomaaliya ayaa waxay 30 sano kadib heshay fursad ay ku maamulato hawadeeda tan iyo inta ay jirtay dowladdan uu horkacayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo cabdiraxmaan xaaji saciid raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya waxa ay ku baxeen in xal loo helo dagaal beeleed ka dhaca deegaanka feerfeer ee gobolka hiiraan waxa ay la kulmeen odayaasha mid ka mida beelihii ku dagaalamay deegaankaasi maxamuud daacad ayaa mar kale waramaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa gaaray deegaanka feerfeer oo dhaca xadka soomaaliya iyo itoobiya waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha mid ka mid ah beelo ku dagaalamayay deegaano ku dhowdhow feerfeer waxaana saraakiishan odayaasha ay ka codsadeen inay ka dejiyaan xaaladda dagaal odayaasha dhaqanku waa ballan tiraka 3 jeer waa ballan waxay aan ku ballanayna waa fuleen ballantii aan ku ballannay waa fuliyeen oo hadda ballan inaan ballanno ay jibiyeen ma jirto haddana waxaan idin soo marnay inaan ballanno ballantaasna aan laga bixin dhib hadduu dhaco oo mid kale dhaco wax walba ay dhacaan tallaabo aydan qaadin wax tallaabo ah inaydan qaadin laakiin idinku xaggiinna inuusan dhib ka imaanin waxaan xoogga saaraynaa inaad amni heshaan waxaan xoogga saaraynaa wixii horey u dhacay inaanay dib u dhicin oo laga kaaftoomo
rag xaalad soo hedaa lagu jira oo ka yimid banyaali ka yimid dhibka kaska dhacay oo soo nabadeeyey halkan inaan nabadeyna dowladdiina inaa u dhagan ugulaataan madaxdiina aamintaan waxay idin keenaa qaataan waxay ilaalinayaan waajibka waxa waa nabadgelyadiinna waay sharaftiina ikraamadiinna waay dowladda meeshan diris nagala ah dowlad dowladaa la jameysan karta dowlad shacab lama jameysan karo annaga waxaan diyaar u nahay inaan dowladdaas aan iskaalmaysanaysan ku soo ballanay inaan nabadgelyada ka wasaqayno inaan iska kaashanno inaan annaga xagga iyaga wixii soo xigna annaga gadaal naga maraan dhinaca kale odayaasha deegaanka ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii nabad loogu wada shaqayn lahaa geedkan ila guuda burida beejada laga guud todobaatii kusoona waa jira owradkii hadda mataqaan xawaalana waa ah waxaan idiin ballan qaadaynaa in xabada laku soo ridmo in xabadad aana ku riday annaga dad nabadeedaan nahay cidna ma weerarin haddana weerar uma socono halkaanaan degan nahay nabad waxaad noo soo qaadeenna waa nabad nabadna ilaahay aan ka baryayn inaan ilaahay barino annaguna idhi ilaahuna nabadgeli cidna aan weerarno caqubana sharaca islaamkuna ma sheegayso annaguna hadda kuma soo toosin dadkaanna waa dad nabadeed ballanka iyo nabadda noo soo xirteenna waa qadanay gacmaheennana waa laga nabadgeliya insha allah ilahay idinkiisa maxamuud daacad raadiya t v-ga city magaalada muqdisho howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska soomaaliyeed waxaa lagu soo qabtay sida taliska booliisku uu sheegay madbacado si aan sharci ahayn u daabacayay buwaagta waxbarashada manhajka dalka. Cumar Yuusuf ayaa waramaya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay soo qabteen madbacado sida ay sheegeen si sharci darro ah ku daabacayay buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka, kuwaasi oo sida la sheegay daabicisteeda ay ruqsad u haysatay hal madbacad oo Muqdisho ka howlgasha. Afhayeenka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed Kabtan Sidiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta uga waramaya howlgalkooda. Hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka duulaya ashtaka dacwo ah oo ay soo gudbisay wasaaradda waxbarashada haydaha iyo tacliinta sare iyo kambaniga Beder oo isagu lahaa qaatayna ruqsadda daabicista ama badinta bugaagta manhajka ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidanka baarista dambiyada CID-da ka duulaya faritaanadaas iyo codsigaas iyo amarada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Waxaa jirtay in koox shirkadda Beder ay qaadatay ruqsadda lagu badinayo manhajka sida wasiirka iyo xeerlaaliyuhuba ay sheegtay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray shirkado kaleeto ama madbacado kaleeto yaryar oo iyagu u isticmaalay in ay si sharci darro ah u badiyaan manhajkii islamarkaana ay sii iibsadaan, taas oo meel ku dhac ku ah copyrightka shirkaddii qaadatay ruqsaddaas inay ku koobiyeyn karto. annaga ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ilaalinaya waajibaadka ee ilaalinta nafta iyo maalka iyo qaranimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa baaris dheer kadib waxaan soo ogaanay madbacadihii ku howlanaa in ay badiyaan si sharci darraana u isticmaalaan inay u badsadaan manhajkaas oo isagaba u baahan in la ilaaliyo, waayo nuxurka buugga gudihiisa ku qoran wuxuu u baahan yahay in sidiisa lagu ilaaliyo oo cidda ruqsada u haysata cid aan ahayn aysan isticmaalin oo aysan badinin. Sidaas daraaddeed madbacado yaryar ayaa qaatay oo badsaday si sharci darro ah si ay uga macaashaan ugana sii iibiyaan manhajkaas dugsiga hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan sida wasiirku uu sheegayba in buugaagtaas lagu qeybiyey si iskaa ah ama free ah oo aan qarash ahayn ayay wasaaraddu siyaasadda wasaaradda ay ku bixisay, sida wasiirkuba uu noo sheegay in sanad buugaagtaas lagu qeybiyo si qarash la'aan ah ayagoo intii ka faa'iidaysanaya ayay buugaagtii qaateen koobiyeyeen. waxaan u digaynaa iskoollada la sheegay in buugaagtii la siiyey oo gacanta laga saaray si ay ardada ugu sii qeybiyaan sii iibinaya, iyagana waxaan ugu digaynaa falka noocaas ah ka waantoobaan. waxaa socota baaris iyo dabagalo la xiriira arrintaas, cid walba ay ku soo caddaatana markhaati loo helana waxaan horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda loo mariyo. sidaasoo kaleeto baabuurkaas waxaa ku raran exhibitkii alaabtii maanta laga soo qabtay goobta oo ah agabkii loo isticmaalayay in lagu badiyo iyo eedaysanayaal ahaa kuwii milkiilayaasha u ahaa iyo kuwii gacanta ku haya, iyagana sidaasoo kaleeto cadaaladda la horgeyn doonaa. waa markii ugu horreysay ee taliska booliska Soomaaliyeed ay sheegeen in sharciga koobiga ama xuquuqda daabacaadda ay u soo xiraan dad la sheegay in ay ku xadgudbeen xuquuqda daabacaadda
وحانا سيدا عاديقا صوماليا عاديكا إن لإلالين شرعيقا كوبيقا عمر يوسف محمد راضيها يو تلفزيون كاسيتي مقدشو نبان حسين موليد حسين او إن مدى كوحانو السنية مقالة عاصمة داها مقدشو وحا ولا لها محسنين تا كدل بانيا غرغار مركله منير كسكي ايا ورميا مرك ولا لو حلو باهن هي نينكي ولا لو وخي غو عاوي كرو اسلان ما هي غو عاوي بارك الله فيكم واي اركيسان لوق با ايغا غون انغونو ما شخيستو وحا لا جوغنا حسين موليد حسين او مدة كو حنونسن اي مقدشو تاسي او سببتي ان او نافا نقدو او لوقتيسا او كو وايي عذر هليلي كهور انت ان لا غوين لوقتا باهنا ولاله مسلمين تا نينكي مخلكي مخلكي او غارو انو الله سبحانه وتعالى اسلان من ايغو عاويان نينكي وحي ابودي كرو ما دام ان دليرا ولاليال مدبدن اسك حنوسناي وها او اها نين شقايستا او ان او برن غعن هورسيغا ادنها وحانا او اها قف كفلن نلها خوسكيسا ما تس وا غرغار دونا غعمها او فيدسنيا محسنين انت واخ بحثدا ما دام قدرت على ايتري سداس اولكي غور واسك شقايسا جري الحمد لله قدر الله سبحانه وتعالى يا غو دحد ما انت ولاليال وحان ليها لورر ايان ليهي oo guri islaameedo kiraan deganahay oo ma shaqeesto reerku ugu dambeeyay walaalayaal oo halkan ii deganay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu qadaray islaantii in la qalo oo isbitaal lagu qalo walaalayaal anigana waxa ahay nin dhalinyaro ah oo naafa ah luka go'an qalbiga ayaa naafa laga noqdaa marka walaalayaal waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta ah ninkii mukhalkii mukhalkeed uu gaaro inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala islaan min ay ugu caawiyaan ninki wax ay awoodi karo maadaama nin dhalinyar ah walaalayaal muddo badan iska xanuunsanay laba sano ka horna waa xanuunsanay oo lugta kansar ayay ga dhacay qarash iyo maal iyo hanti waxan haastay lugtida ayaa ku bixiyay si igu badbaado laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma qadarin Ilaahay wuxuu qadaray lugti inay liiga gooyo oo muddo hal sano iga go'anta halka sanana walaalayaal nolosheed Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa u sheegtaa khuf bil aadan inaan hor istaago mise inaan dawarsado mise inaan macnaha aan dadka wax weydisto waxa waaye waa dibsa jiri waxa uu degan yahay guri aan waxba oolin kirooyin badan ayaa lagu leeyahay oo ma shaqeysan karo ciyaalna isaga ayay irsaaq uga fadhisaa ala kasako marka walaalayaal Soomaali waxay dhaahday bushi badan iyo baahi badan iyo bari badan waa la isku nacaa marka walaal waxaan u baahanahay ninkii walaal oo waxii awoodo oo i arkay anoo dhalinyar ah oo haddana lug ka go'an tahay oo magaalada Muqdisho haddana la joogo oo ninba ninkiisa in walba xoogiisa ay tahay walaalayaal waxaan u baahanahay qof kasto muslim ah oo wax igu tari karo inuu islaanimigu caawiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan marka walaalayaal adduunyada waa imtixaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu wax siinimbo Ilaahay jalla wa 'ala wuu imtixaamay marka walaal waxa loo baahan yahay ninki walaalo wax igu caawi karo islaana ma igu caawi barakallahu fiikum way arkeesan lug baa iga go'an aniguna ma shaqeesto gurigeygana walaalayaal xaaladiis Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa ka warama eebe uma uusan weyn lugo ee inaga ayay inoo tahay cibra qaadasho ee aan caawina walaalkeen Hussein Mowlid Hussein Munir Muuse Bujeeti Munir Kaske raadiya iyo telefishinka city Muqdisho daawadayaal guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkiyo idinkaga imaanaya CCTV xaruntiisa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tan iyo inta warkankiisa xigeen ku kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh